maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta cadaada oo maanta la horgeeyey afar dhallinyaro ah oo la sheegay in xilliyada habeenkii ay teleefoonada ka dhacaan dadka shacabka, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda qaybta cadaado. Saddexda nin oo kale ah, kow Khaalid Cabdi Axmed, labo Cabdirasaaq Macalin Xasan, afar Cuuke Januune, shan iyo tobankii bisha sideedaad 2020 ayaa waxaa soo eedeeyey nilka la yiraahdo Xirsi Cismaan Ugaas oo sheegay gabar uu dhalay oo la yiraahdo Fadxi Xirsi Cismaan inay jidka u galeen habeen madow. Gabadhaas oo ka mid ahayd dhakhaatiirta isbitaalka degmada Cadaada ka shaqeysa, saddex dhagaxna ay ku dhifteen oo saddexdooduna ra'yi gaarsiiyeen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda Cadaado Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed ayaa riday xukunka maxkamadda. Labada nin oo kale ah Cabdirasaaq iyo Cuuke ee lagu soo eedeeyey in ay yihiin rag cadaystayaal, saddex lix bilood oo xariga ayaa maxkamaddu ku xukuntay, iyo xuquuqaha ay qirteen oo ah dhiigga iyo maalka. Sida Cabdirasaaq wuxuu qirtay gabadha Fadxi la yiraahdo dhagax daqar madaxa inuu u geystay, gabadha la yiraahdo Ismahaan Casayrna taleefan ay ka qaateen asagayni kaleeto. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah Khaalid Cabdi Axmed iyo ninka la yiraahdo Iimaan Idris Xamse, Iimaan Idris Xamse ayagana oo qirtay ninna uu qirtay inuu dagaabadheena wax ka dhagaxyeeyey, taleefanna wax ka qaatay, ninka kalena uu yiri taleefanaan qaatay, taleefanaan ku hadlaan aan ku iibsanayay, saddex bilood oo xabsi aan ayana ku xukun. Keliya ma ahan cadaada degmooyinka sidaas oo kale lagu arko dhalinyaro xilliyada habeenkii dhac u geysta shacabka. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.